shirkoodan jiray deesidooda jirka ugu qabteen xarunta guud ee taliska ciidamada booliska ku leeyahay gudaha Hargeysa. Taliye xigeenka ciidanka booliska sareeyo guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fuuxle iyo sidoo kale afhayeenka guud ee ciidanka booliska gaashaanle sare Faisal Xiis ee waxay faahfaahin ka bixiyeen howlgallada ay fuliyeen toddobaadyadii laga soo gudbay iyo sidoo kale habeenkii xalay ahaa, kuwaas oo ay ku soo qabteen dad tiro badan oo ay tilmaameen inay lid ku ahaayeen amniga iyo xasiloonida Soomaaliland. Waxaan idhaahdeen sidan: sidaa ogtihiin baa ciidanka booliisku wuxuu ku jiray howlgal aan kala go'l ahayn muddadanba oo ku xaqiijinayo amniga qarankan iyo dalkan. howlgalkii ugu dambeeyey ciidanka booliisku ay ka howlgaleen xalay waxay ku soo qabteen Sheekh Aadan Cabdi Warsame Aadan Siiro aamusanne oo khatar ku hayay qaranimada iyo khalkhalgelin nabadgelyo lagu soo xiray. la leeyihiin waxay gacanta ku soo dhigeen koox maleegaysay arrimo khatar ku ah amniga qaranka iyo shacabka Soomaaliland, kuwaasoo meel ku beegan koonfurta magaalada Hargeysa meesha la ilaa uubaale ku qaadanayay dibrid. dhammaantoodna waa la soo qabtay, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodowle baalistii way socota. sidoo kale xalay oo bishu ahayd 6/9/2017 waxay ciidanka booliisku howlgal ku soo qabteen wadaadka la ilaa Aadan Cabdi Warsame loo yaqaano Aadan Sule, kaasoo khatar ku ah nabadgelyada qaranka iyo shacabkaba, isagoo ciidanka amniga kala hor yimid iska caabin xooggan kadib markii uu soo abaabulay kooxo isugu jira rag, dumar iyo dhalinyarada kooxda loo yaqaano Himilo, kuwaasoo ciidanka kala hor yimid dagaal xooggan. yacni markii la qabanayay ciidanka booliiska waxay kala hor yimaadeen dagaal xooggan. waxaa kaloo wadaadkani maalintii ciidda garoonka Hargeysa stadium dadweynaha kula hadlayay hadallo kicin dadweyne ah, isagoo ka been sheegaya xaqiiqada dhabta ah ee kooxda istabriidka sameynaysay lagu soo qaqabtay, isagoo ku sheegay in lasoo xulay oo isagu dabriidka sameynayay kuwaas oo isagu mas-uul ka yahay. wuxuu ku andacoonayay waa la iska soo xulay waana bilaa dembi, isagu maxaraaliya ma maxkamadba suu ku ogaaday inay bilaa dembi yihiin. wadaadkan hadda xidhan baalistiisana inay loo socoto waxaa hadhigiisa loo soo maray shifo sharciga waafaqsan, eegada waxaa loo soo gooyey waaro faras, kaasi ayaana gurigiisa lagu galay laguna soo qabtay. Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV Caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.